وزيرك وزارة هولها جودي وزيرك وزارة الجناح سجى شمال الآن ويهليان مملكة الشركة قعنت كوها يسكيت كهامها شدال كي بربري مجا عيد اللوسو قابي بي وشي أي ما تزيد وتشرى ولا قاعد جاي مشاريع لجهر جلن دونا حروت كيت كهامها شدال كي بربري وحنا مسؤولين تو يسوي وتشرى ولا قاعد جين إلى يسديت تانجي أو كم إذا تانجي ده شدال كلوك هيديو ويا وحكة قبل نتو شركة داسي استمر كاسينا أي ديبو هابين قاركود كسم من تو هالكاي كوع سمنا يكدي سيدون تو وحنا هالكاسيو جهورين هذا الكسو jeediye kana warramay mashruucyada cusub ee la dhagax dhigay mareeyaha guud ee keydka hamaha shidaalka maxamuud gaheer iyo sidoo kale injineer cali yasiin oo isagu ah gudoomiyaha gudiga sare ee keydka hamaha shidaalka ee barbara waxana masuuliyiintaasi hadaladoodii kamid aha mashruucyada ciirka hamaha balaarinta wajiga labaad oo ka kooban 8 tangi 8 tangi waxay kala yihiin A3 A1 oo iyaga laga sameeyay doono kufurka iyo xagga ee xag hoose bilayda hoose laga laga jari doono oo dub loo sameeyay doono saddexdan S1 S2 iyo S3 oo ah qaybtii Ingiriisku sameeyay 1956 oo iyaguna dhamaantood dub looga shaqeyn doono oo la hagaajin doono hadda ma shaqeeyaan way fadhiyaan saddexdaas waxay imika fadhiyeen muddo dhowr shan intii dalka soo galbay fadhiyeen hadda ayaa dub loo cusboonaysiinaya waxa kale oo meesha laga saaraya saddexda tangi oo ah qaybtii ruushku inoo sameeyay ka ay ka mid ah oo waxa loo dub loo hagaajinayo oo meesha laga saarayo oo lagu bedeli doono tangi saddex mitir tan qaada 3000 oo mitir tan qaada iyo tangi 8000 oo mitir tan qaada lagu bedeli doono 13000 saddex waxa isku noqon doona saddexdaas 13000 oo mitir tan bay isku noqon doona in mashruucan dambe ay ma kaano bilownay oo ah in shan haamood oo dib loo hagaajinayo iyo saddex baabay oo aan ayaga meel laga soo aan soo kaban karaynin oo aan meesha ka qaadayno ee sawir oo aan doonin inuu kordhino muhiimkana capacity-ga soo bilgareeyay shirkadda la yiraahdo Modern iyo shirkadda la yiraahdo Salaama iyo shirkadda la yiraahdo Telecom Technicom oo Middle East ayaa markaa ku guuleysatay marka mashruucaanu sifir weega iyo middle work wuxuu noqonayaa 1,250,000 buu noqonayaa wuxuu isugu jiraa 750 ay ku guuleysatay shirkadda imika dub u habeynaysa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Umar Shucayb Maxamed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda hawlaha guud ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Maxamed Xasan Cali Marreexaan oo iyagu halkaasii ka hadlay si weyn ugu mahadnaqay maamulka kaydka hamaha shidaalka ee Barbara waxaana mas'uuliyiintu ay ku boogaadiyeen mashruucyada wax ku oolka iyo horumarka ay ka qabteen xaruntaasi ay maamulaan waxaana wasiirada hadaladoodii ka mid ahaa macnaheedu waa in fasmaka qiimaha leh xoog runtii ay geliyeen ay mar walba la garab taagan yihiin anaguna runtii markii aan dirisnay mashruucii horeena si fiican u guul ayuu dhamaaday mashruucan dambena waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan u guul sidii hore kale u dhamaado waxaan ku hambalyeynaa runtii xumbaan inta ku daraya kulli waxa jira taangida wax la sameyn doona 13,000 tan qaadaya marka la isu geeyo si loo helo macnaheedu waxa weeyaan shidaalada dheeraadka haddii jar imka mushkiladina haysto waxa weeyaan shidaalka waxa imanaya iyadoo macnaheedu waxa weeyaan dibootkeen uu buuxaan ba macnaheedu ay bahli buuxaan meesha yaala laakiin wixii ka dambeeyay waxaan dadweynaha iyo cid walba la socodsiinayna u sheegaynaa in uu noqdo shidaalka la keenaya ama cid wax keenaysaaba inay ku xisaabtanto meesha horda maxaa bannaanayn available ma yahay dadna marka ugu horeysa iyagu oo signalkii haysta oo haysta inay shidaalka keeni karaan warqad dii haysta markaas dabadeedna ay keenin karaan shidaalka inuu dhagax dhigno 8 kale oo iyagana dib loo habeynayo oo iyaguna de kamid noqon doona hawsha dib loogu casreynayo hamaha kaydka shidaalka berbera waan uga mahadcelinaynaa kambiniga BOG sida xilkasnimada leh oo hawsha wado ilaayay intii hawsha lagu wareejiyay waana dhisidii heshiisku ahaa oo in hamuhu la casri gareeyo oo shidaal ku filan dalka la helo oo kayd ku filan la helo shaqaduna si hufan u socoto waa wixii muwaadiniinta ganacsatada ah ee reer Soomaaliland
أي حكومة تشمرد السمال لأنه قول يجسي أن كسوك أو ضيع ترك أي مكان سيدا دور بهن تنا لجوسي وحا سنكر ريك باستي سيدا هيدا ما أنت غادي شرير مركا ضيع ترك أن لجوسا مايو طبعا كون أو متر كيوبيك باكر ري مركا ملا صدح دوي شرير وحيو قيه رايك قوي يعني مركا طبعا كون با ياكر ري مركا وا كباستي آدو بضن waxaan filayaa 2018 kan ay qorshe kale jiro oo isaguna lagu sii balaadhinayo marka aad iyo aad baa kulli shaqo fiican baa ka socota waana idin baarigayna sida waxa kale oo yana de kulli anaga roolkaygu yahay sida shaqada u socotana inaan supervise kareyno hadii jeer la socono shirkadani gacanta ku haysa kaydka hamaha shidaalka ee Barbaraya waxay sidoo kale ballan qaaday in mashruuc ay u qorsheysan yihiin sanadka fudud ee nagu soo haysay 2018 waxaana sheegay in ay mashruuc hore ay ka fuliyeen xarunta kaydka hamaha shidaalka ee Barbara toddoba cisho ka horeeyay ahayd markii ay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ay xariga ka jareen ila 8 taangi oo hore wax looga qabtay Muqtar Cabdiraxmaan Maxamuud Television ka qaranka Soomaaliland xarunta kaydka hamaha shidaalka Barbara